kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada falanqeynta aan ka sameynay Italian Serie A toddobaad kasta waxaan soo qaadan doonaa toddobaadkii 23aad kulamadii la ciyaaray natiijooyinkii ka soo baxeen iskooradii laga diiwaan galiyay kala sareynta kooxaha iyo sidoo kale macluumaad kasta kaga baahan tihiin daawadayaasha qiimaha badan ciyaarista Serie A Talyaaniga waxaa la bilaabay Jimcadii taariikhda markii 7 Febraayo kulankii ugu horeeyay waxaa iska hor imaadeen kooxda Roma oo garoonkeeda ku soo dhaweysay naadiga Bologna ciyaartana 3-2 guush waxaa ku qaadatay kooxda Bologna kulankan waxay kaga dhigantay Roma qarow inay u ahayd markii laga fiiriyay dabcan in la diiwaan galiyay muddo 15 sano kadib in kooxda Roma ay ku dhacday laba kulan oo isku xigtay Serie A Talyaaniga ciyaarta markay socoto 30 daqiiqo ugu horeysay laba gool ka badan laga dhashay darteed Roma jawigeeda ma degano factorna xaalkeeda uu qasan yahay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Roma rekoor xumada loo diiwaan galiyay isla kulankan waxaa kamid ah noqdeen dabcan kooxdii ugu horeysay oo dabcan konton kulan guul darro ay kala kulmaan naadiga Bologna Italian Serie A kale hadii aan u dhigno waxaan ka wadnaa dabcan Bologna kooxdii ugu horeysay konton kulan Italian Serie A ay ka badiyaan waxay noqotay kooxda Roma sidoo kale tababaraha kooxda Bologna Mihajlovic asagana waxaa u soo gashay guushiisii boqolaad Italian Serie A inuu gaaro hadii aan fiirino kulamadii sabtiga la ciyaaray 8 Febraayo kulankii ugu horeeyay kooxda Fiorentina oo xaalkeeda ku xun yahay waxay soo dhaweeyeen naadiga Atlanta waxaan looga badiyay 2 gool iyo 1 hadaba ciyaartan waxyaabo laga diiwaan galiyay waxay tahay kooxda Atlanta waxay noqdeen naadigii ugu horeeyay Italian Serie A ee 23 kulan ugu horeysay markii horyaalkan la ciyaaro 61 gool dhaliyaan waxaana ugu dambeysay dabcan taariikh ahaan sidaas in la sameeyo 61 sano ka hor ama xilli ciyaareedkii 1959 markaasna waxaa sameysay kooxda Juventus oo dabcan 23 kulan ugu horeysay 61 gool ku dhaliyeen sidoo kale kulamadii sabtiga la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Torino oo garoonkooda joogto waxaa 3 gool halka kaga badisay naadiga Sampdoria Torino waxay ku jiraan xaaladooda ugu xumee taariikh ahaan sababtoo ah 3 kulan ee ugu dambeysay kooxdan ay ciyaareen waxaa ku dhacday dabcan in laga dhashay haatan 14 gool taariikh ahaan waxaa dib loogu laabanaya Janaayo 1959 in dabcan kooxda Torino markaas ay ku dhacay Serie A Talyaaniga in 3 kulan oo isku xigta kooxdan laga dhaliyay 14 gool iyo ka badan sidoo kale kulamadii sabtiga la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Verona ayaa ka naxsadan Juventus waxaana looga badiyay 2 gool iyo 1 inkastoo Juventus gool darro ay ku dhacdana Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyay ciwaano u gaar ah maadaama uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikh ahaan ee Juventus ka tirsan kaasi oo 10 kulan oo isku xigtay Italian Serie A shabaqa gaaro sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Juventus waxay ku dhiban yihiin naadiga Verona markii loo fiiriyay xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga 2 kulan ee la ciyaareen kaliya 3 darbo goosha inay ku aadiyeen matri shoot on target kaliya sameeyay markii ay wajaheen kooxda Verona waxayna ku tahay kooxda Marushi Sarri dhibaato inay kala kulmeen naadiga Verona xilli ciyaareedkan hadii aan fiirino kulamadii xadda la ciyaaray kooxda Spal garoonkooda joogto waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Sassuolo Calcio sidoo kale kooxda Genoa waxay 1 gool iyo kaga badiyeen naadiga Cagliari halka kooxda Lecce la yaab sameeyeen kadib markii ayagoo safar 3-2 ay kaga soo badiyeen kooxda Napoli ciyaartan waxay ciwaanada qaatay Gianluca Lapadula oo 2 jeer shabaqa gaar waxayna kaga dhigantay weeraryahankan xilli ciyaareedkan kooxda Lecce inuu u dhaliyo 7 gool ciyaaryahankii ugu dambeeyay kooxda Lecce Italian Serie A hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan u dhashay wuxuu David De Micheli kaasoo xilli ciyaareedkii 2011-2012 kooxdan u dhashay 11 gool Gianluca Lapadula wuxuu haystaa jaanis wanaagsan oo dabcan rikoorkaas uu ku gaari karo sidoo kale kulamadii xadda la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Parma oo garoonkooda joogto waxay 1 gool iyo kaga badisay kooxda Lazio kooxda Simone Inzaghi hogaamiye haatan Italian Serie A waxay marayaan 18 kulan kooxdan laga badan taariikh ahaan waa markii ugu horeysay kooxda Lazio oo Italian Serie A loo diiwaan galiyay 18 kulan kooxdan wax guul darro inaysan ku dhicin kulankii ugu dambeeyay dabcan ee weynaha xadda wuxuu dhaxmaray Inter Milan iyo AC Milan ciyaartii derby Milan ahayd waxaa 4 gool iyo 2 ku badisay kooxda Inter Milan oo soo laabasho taariikhi ku sameysay kooxda AC Milan markii loo fiiriyay qaybta hore ciyaarta dabcan in Inter Milan 2 gool lagu lahay laakiin qaybta labaad ciyaarta waxay la imaadeen 4 gool hadaba ciyaartan rikoorada laga diiwaan galiyay kuwooda ugu muhiimsan markii aan soo qaadano marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa Zlatan Ibrahimovic wuxuu ku jiraa waqti qurux badan sababtoo ah 4 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga uu ciyaaray 5 gool ayuu ku lug yeeshay dabcan 4 gool u dhashay iyo gool caawinaad ka geystay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Zlatan Ibrahimovic wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee dabcan Milan gool dhaliyay sababtoo wuxuu jiraa axadii da'ahan 38 sano iyo 129 maalmood markii uu shabaqa kooxda Inter Milan gaaray sidoo kale kulankan waxyaabaha laga diiwaan galiyay waxaa kamid ah Romelu Lukaku wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad ee ajnabi ah oo dabcan Inter Milan ku cusub xilli ciyaareedkiisa koowaad kaasi oo dabcan u suura gasho labada kulan ugu horeysay ee Milan derby shabaqa inuu gaaro markii laga cabir qaato ama waqtiga lagu xeendaawo laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 94-95 ama markii Italian Serie A la bilaabo systemka in laga dhigo 3 dhibcood in la xisaabiyo guusha ciyaartoydaas waxay kala yihiin dabcan Yuri Jokoyev Luis Nazario D'Alema sidoo kale ninka lagu magacaabo Diego Simeone Zlatan Ibrahimovic iyo Diego Milito dhamaantood waxa u suura gashay iyo sidoo kale Romelu Lukaku labada kulan ugu horeysay ee Milan derby ciyaareen ayagoo Inter Milan u ciyaareen shabaqa kooxda AC Milan inay gaaraan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kulankan waxyaabo laga diiwaan galiyay waxaa kamid in kooxda kubadda cagta Inter Milan taariikh ahaan markii labaad ay ka soo kabatay kulan Italian Serie A
ayadoo kooxda AC Milan la ciyaaraysa oo 2 gool lagu leeyahay waxa ugu dambeysay dabcan sidaas inay sameeyaan November 1949 ciyaar kooxda kubadda cagta Inter Milan 6-5 ay ku badiyeen sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Inter Milan waxa loo diiwaan galiyay haatan 4 kulan oo isku xigta Italian Serie A inay ka badiyaan kooxda AC Milan waana markii ugu horeysay sidaas ay sameeyaan tan iyo sanadii 1983 sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Inter Milan waxa loo diiwaan galiyay markii afraad oo kala duwan xilli ciyaareed ahaan oo ay sameynayso 23 kulan ugu horeysay Serie A Talyaaniga in kooxdan ay guuleysato 16 kulan ee ka badan sidoo kale tan hal guul darro ay ku dhacdo ama wax guul darro aysan la kulmin hadii aan dib u fiirino xilli ciyaareedkaas waxa kamid ah xilli ciyaareedkii 1988 Inter Milan waxay sameeyeen 23 kulan ugu horeysay 10 kulan kamid ah guuleysteen hal kulan kaliya waa laga badiyay horyaalkana way qaadeen xilli ciyaareedkii 2006-2007 waxay sameeyeen Inter Milan 23 kulan ugu horeysay 20 kulan oo kamid ah badiyeen wax guul darro aysan la kulmin horyaalkana way qaadeen sidoo kale xilli ciyaareedkii 2007-2008 waxa dhacday 23 kulan ugu horeysay Inter Milan ciyaar 18 kulan kamid way guuleysteen wax guul darro aysan la kulmin horyaalkana way qaadeen haddaba xilli ciyaareedkan 2019-2020 Inter Milan 23 kulan ugu horeysay ciyaareen 16 kulan kamid guuleysteen hal kulan oo kaliya laga badiyay sidaa darteed ma dhici doontaa Inter Milan horyaalka inay qaadaan maadaama saddexda xilli ciyaareed ka horeysay sidaan ay sameeyeen kooxda horyaalka ay ku guuleysteen daawadayaasha qiimaha badan bal markaana fiirina kala sareynta Italian Serie A iyo dabcan sidoo kooxaha uu kala sareeyay ayadoo haatan la ciyaaray 23 kulan bal marka koowaad ka hormariyo xeerka u yaala Italian Serie A intaan idin la wadaagin kala sareynta Italian Serie A waxa uu yahay xeer ku aadan markii la fiirina kala sareynta horyaalka Talyaaniga kooxaha sida loo kala hormarsiyo waxaan ognahay toddobaadkan Inter Milan inay guuleysteen sidoo kale tan hogaanka Inter Milan ay la wareegeen laakiin sida saxda hogaanka wali Juventus ayaa hayso hadii dabcan horyaalka sidan uu ku dhamaadana waxa qaadaysa kooxda Juventus oo sababta waxa la dhahaa rules ayaa la dhahaa oo dabcan shuruuc ayaa u yaal Italian Serie A shuruucdu waxay kala saarida kooxaha kala sareynta qodobka koowaad wuxuu yahay kow marka koowaad kooxaha dhibca ayaa lagu kala saaray kala dhibca badan dood ma jirtaba marka labaad labada kooxood waxa lagu kala saaray hadii isku dhibca yihiin nidaamka loo yaqaan head to head points ama dabcan labadan kooxood markay iska hor imaadeen maxay kala haystaan natiijo aan sidaa darteed marka la fiiriyo Inter Milan iyo Juventus lugtii koowaad waxa badisay kooxda kubadda cagta Juventus San Siro lagu ciyaaray 2-1 marka Inter Milan waa laga advantage fiican yahay hogaankana sida rasmiga wali Juventus ayaa hayso sidoo kale sharciga saddexaad ee kooxaha lagu kala saaray waxay tahay hadii ay dhacdo dabcan head to head kan isku mid laga yahay oo labada kooxood ay kala badiyeen ama labada kooxood barbardhac galeen waxa la fiirinaa waxa la dhaho head to head goal difference labada kulan labadan kooxood iska hor imaadeen farqiga goolasha maxay ku kala baxeen qodobka afraad ama xeerka afraadna wuxuu yahay goal difference markaanu imaana hadii dabcan saddexda xeer aan soo sheegnay isku dhaaf way kadib ayaa la xisaabinaa goal difference oo haatan farqiga goolasha markii la fiiriyo Inter Milan iyo Juventus waxa badan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa badan maadaama 28 gool banaanka u taalo Juventusna 21 gool ayaa banaanka u taalo daawadayaasha qiimaha badan sidaa darteed kala sareynta Italian Serie A Talyaaniga sida sharciga wali Juventus hogaaminayso inkastoo Inter Milan iyo Juventus isku dhibcan yihiin min 54 dhibcood ay leeyihiin kooxda Lazio waxay ku jirtaa kaalin saddexaad waxay leeyihiin 53 dhibcood hal dhibic kaliya laga sareeyaa Atlanta ayaa booska afraad ku jirta waxay leeyihiin 42 dhibcood halka Roma ay ku jirta kaalin shanaad waxay leeyihiin 39 dhibcood kooxda Verona waxay ku jiraan kaalinta lixaad waxay leeyihiin 34 dhibcood AC Milan waxay joogaan kaalinta tobanaad ayagoo 32 dhibcood leh saddexda kooxood Serie A Talyaaniga ugu hooseeya markaan fiirino dabcan waxa ugu hooseysa kooxda Spal oo 20aad ku jirta waxay leeyihiin 15 dhibcood Brescia 19aad ku jirta waxay leeyihiin 16 dhibcood halka Genoa ay ku jiraan dabcan 18aad waxay leeyihiin 19 dhibcood bal markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan xogaha statistics kooxaha u gaarka ah hadii aan fiirino Serie A Talyaaniga kooxda goolasha ugu badan dhalis waa Atlanta waxay dhaliyeen 61 gool waxa ku xigta Lazio 53 gool dhaliyeen Inter Milan waxay dhaliyeen 48 gool Juventus waxay dhaliyeen 44 gool Roma waxay dhaliyeen 42 gool Serie A Talyaaniga kooxda ugu baaska badan waa Napoli waxay sameeyeen dabcan 11497 baas oo dhameystir waxa ku xigaan Juventus waxay sameeyeen 11472 baas oo dhameystir saddexaad waxa ku jiraan Sassuolo waxay sameeyeen 10203 baas oo dhameystir afraad waxa ku jiraan kooxda Atlanta waxay sameeyeen 9889 baas oo dhameystir halka shanaad ay ku jiraan Inter Milan sameeyeen 9749 baas oo dhameystir hadii aan fiirino kooxda ugu kubadda heysashada badan Serie A Talyaaniga waa Juventus 57% kubadda heystaan Napoli ku xigaan 56.6% Atlanta kubadda waxay heystaan 55.5% Sassuolo waxay kubadda heystaan 54.9% Roma waxay heystaan 53.5% kooxda ugu disha balonka xun Serie A Talyaaniga waa Bologna 76 casaan ay qaateen Genoa waxay qaateen 67 casaan AC Milan waxay qaateen 68 casaan Roma waxay qaateen 63 casaan Sampdoria waxay qaateen 64 casaan ay qaateen markii aan fiirino kubadaha jooga sare ku socda aerial duelka labada isku boodo waxa ugu fiican Juventus 56.6% kubadaha isku guuleystaan Parma waxay ku guuleystaan dabcan 56.4% Roma waxay ku guuleystaan 55.5% Inter Milan waxay ku guuleystaan 53.3% Atlanta waxay ku guuleystaan 52.5% shoot per game waxa ugu badan kooxda Atlanta celcelis ahaan kulan walba xirnaa 20.2 darbo
Napoli ayaa ku xigaan 19.1 darbo, Roma ayaa ku xigaan 17.3 darbo, Juventus waxay ridaan 17 darbo, Inter Milan waxay ridaan 16.7 darbo celcelis ahaan kulan walba. Kooxda ugu baasixitaanka badan Serie A Talyaaniga waa naadiga Juventus 87.6% ayuu baaskada saxan yahay. Napoli ayaa ku xigaan 87.1%, Sassuolo 85.8%, Inter Milan 84.9%, Lazio 84.6%. La fiiriyo Serie A Talyaaniga 23 kulan la ciyaaray, bandhiga qiimeynta dhan walba shabakadu iskoorada waxa ugu bandhig fiican kooxda Atlanta, waxay haystaan 6.97, 10 dhibcood waxa lagu qiimeeyay waxa ku xigaan Lazio 6.96, Inter Milan waxay haystaan 6.9, Juventus waxay haystaan 6.89, Roma waxay haystaan 6.8. daawadayaasha qiimaha badan bal markaana fiirino bandhiga ama qiimeynta ciyaartoyda Serie A Talyaaniga waxa ugu gool badan Thierry Immobile, toddobaadkan wax gool muslim wuxuu leeyahay 25 gool, Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay 20 gool, Romelu Lukaku wuxuu leeyahay 17 gool, ninka lagu magacaabo Joy Butler oo ciyaar Cagliari wuxuu leeyahay 14 gool, waxaa la mid ah Joseph Ilicic oo ciyaar kooxda Atlanta oo 14 gool dhaliyay, Luis Monreal Atlanta wuxuu dhaliyay 12 gool, Lautaro Martinez oo Inter Milan wuxuu dhaliyay 11 gool, waxaa la mid ah Francesco Caputo Sassuolo oo dhaliyay 11 gool, Eden Dzeko wuxuu dhaliyay 10 gool, Andrea Belotti Torino asna wuxuu dhaliyay 9 gool. dhanka caawinaadda markaan fiirino waxa ugu horeeya Luis Alberto oo 11 caawinaad sameeyay, waxaa ku xiga Alexander Babu Gomez Atlanta 10 caawinaad uu sameeyay, ninka lagu magacaabo Pellegrini oo Roma u ciyaar wuxuu sameeyay 8 caawinaad, Dejan Kulusevski oo Parma wuxuu sameeyay 7 caawinaad, Thierry Immobile oo Lazio wuxuu sameeyay 6 caawinaad ayuu sameeyay. markii aan fiirino dishbilinka Serie A Talyaaniga waxa ugu dishbilin ciyaaraanka lagu magacaabo Bani wuxuu qaatay 10 digni hal casaan wuxuu u ciyaaraa Bologna, waxaa ku xiga Mancini oo Roma u ciyaar 8 digni hal casaan ayuu qaatay, Amrabat oo u ciyaar Verona wuxuu qaatay 8 digni hal casaan, sidoo kale ciyaaraanka Martin Drone oo u ciyaar Atlanta wuxuu qaatay 10 digni, waxaana la mid ah Ismail Ben Nasser oo u ciyaar AC Milan oo asagana 10 digni qaatay. markii aan fiirino shoot per game ka darbooyinka waxa ugu badan Cristiano Ronaldo celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 5.6 darbo, waxaa ku xiga Lautaro Martinez 4.3 darbo, Domenico Berardi Sassuolo wuxuu ridaa 4.2 darbo, sidoo kale Thierry Immobile Mario Balotelli isku mid ahna celcelis ahaan kulan walba xiridaan 4 darbo ay ridaan. Serie A Talyaaniga markii aan fiirino bandhiga qiimeynta guud ciyaartoyda 23 kulan la ciyaar waxa ugu horeeya Cristiano Ronaldo 10 dhibcood waxa lagu qiimeeyay wuxuu haystaa 7.91, 20 kulan ayuu ciyaaray, waxaa ku xiga Joseph Ilicic oo u ciyaar kooxda Atlanta 7.86 ayuu haystaa ciyaaryahanka 17 kulan lagu soo bilaabay iyo 2 kulan bedel ku soo galay. Thierry Immobile oo Lazio markii aan fiirino wuxuu haystaa 7.75, 22 kulan uu ciyaaray kulan uu bedel ku soo galay, Luis Alberto oo Lazio asagana wuxuu haystaa 7.67, 22 kulan ayuu ciyaaray, Domenico Berardi Sassuolo markii aan fiirino asagana 7.61 ayuu haystaa, wuxuu ciyaaray dabcan 17 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel ku soo galay. markaan aan fiirino ciyaartoyda Serie A Talyaaniga ugu baaska badan kaalinta koowaad waxaa ku Milan Skriniar oo daafaca kaga dhalay Inter Milan wuxuu sameeyay 1326 baas oo dhameystiran, waxaa ku xiga dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo Brozovic oo Inter Milan 1299 baas oo dhameystiran ayuu sameeyay, Miralem Pjanic oo Juventus wuxuu sameeyay 1298 baas oo dhameystiran, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo Napoli u ciyaar asagana uu sameeyay 1257 baas. kaalinta shanaad waxaa ku jira Bonucci oo Juventus u ciyaaro asagana wuxuu sameeyay 1248 baas oo dhameystiran. dhanka clean sheet kama shabaq ilaashadka markaan fiirino 3 gool ay dabcan u soo gashay 8 kulan shabaqood inay difaacdaan, waxayna kaliyeen Gianluca Donnarumma oo AC Milan Thomas Starkosha oo Lazio iyo Marcus Silvestri oo kooxda Hellas Verona sidoo kale waxaa ku xigaan 3 gool ay u soo gashay dabcan 7 kulan shabaqood inay difaacdaan, waxay kaliyeen Samir Handanovic oo Inter Milan Juan Musa oo Udinese iyo Emily Odura oo ciyaara kooxda Sampdoria. daawadayaasha qiimaha badan bal markaan in la wadaagno kulamada xigay Italian Serie A la ciyaar doonto toddobaadka 24 waxa la bilaabi doona ciyaarista 15 Febraayo ama sabtiga nagu soo foole. kulanka ugu horeeya Lazio waxay soo dhaweyn doontaa Spal, ciyaar soo gali doonta dabcan 5 garan xilliga geeska Afrika, waxaa xigi doona Bologna oo kor imaan doonta Genoa, kulan soo gali doona 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika, halka Atlanta ay soo dhaweyn doonto kooxda Roma, kulan soo gali doona 10:45 habeenimo xilliga geeska Afrika. kadib kulamada la ciyaar doona Axad 16 Febraayo waxaa ugu soo horeyn doona Udinese oo soo dhaweynaysa kooxda Verona, kulan soo gali doona 2:15 xilliga geeska Afrika. kadib waxaa xigi doona dabcan 3 kulan oo soo gali doona sida haatan diiwaan gashan 5 garan xilliga geeska Afrika, waxay kaliyeen Sampdoria la ciyaaraysa Fiorentina, Sassuolo oo soo dhaweyn doonta Parma iyo Juventus oo qaabili doonta Brescia. kadib waxaa xigi doona kooxda Cagliari oo la ciyaar doonta naadiga Napoli, kulan soo gali doona 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika, halka kooxda Lazio ay la ciyaar doonta Inter Milan ciyaarta big matchka. kulankan wuxuu soo gali doona daawadayaasha qiimaha badan 10:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. bentina Serie A Talyaaniga Isniinta waxaa soo qatimi doona 17 Febraayo AC Milan oo soo dhaweyn doonta kooxda Torino, kulan soo gali doona 10:45 habeenimo xilliga geeska Afrika. daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqeynta aan ka sameeyay Italian Serie A intaas aan ku soo ilaalinaa, fadlan fikirkeena ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.